marka koobaad horta life-kan wuxuu ku saabsan yahay naagtan wasiiradan lagu magacaabo wasiirada dhalinyarada sport Khadija ma fahmaysaa cidda wasiir u tahay ma wasiir tahay moqta anigu wasiirnimada waxba iga ma qosayaan laakiin waan aan ka hadlaa qasab sida ay la dhaqantay say ila dhaqanto waan aan ka hadlaa wax ay qosay xildhibaanaan iyo wasiiradeedu waxa soo dhafago waxba iga ma galaaniga ayada u taala moqta cidda wasiir u tahay cidda xildhibaan tahay I don't care aniga waxa soo dhafago wax iga gala ma lahan hal shar garay life kan inuu gaaraan jacala waliba waxa weeyaan say wax u dhaceen wax sidaad ogtiin waxa maalmahan socday qaban qaabo ama xaflad ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed shirweyne loo qabanayay oo ay ka kala imaanayeen dhammaan gobollada iyo maxal dhahayay caasimadda gudaheeda waa sida iyadoo hadalka u dhigtay kolay anigu dee ma garanay xafladdaas baan socday runtii xafladda maanta ay ahayd weli xataa xafladdu ma aanan dhammaanin hala jeer garay sida wax u dhaceen marka anigu waad ogtihiin qof masuula afaarihiisa ma galo laakiin waa xadiis qofku waxaa le hadduu ku qaniino qaniiyo waa la qaniinaa hadduu dhagta ku kaa gacan kaa gooya gacan ma loo gooya soomaan ha hala sheer garayo sidaas weyaan islaantaas maanta ani xafladdaas inaan imaado horta ma rabin waqti xilli dambe anigoo iska hurdo gurigayga joogan waxaa ila soo hadlay ninka lahayna macni lac waa ila soo hadlay wuxuu ni aniga waan maqanahay meel baan jiraa waxaan u baahanahay kooxdii Hobolada Waaberi baa meesha lagu haystaa inaad meeshii tagto hawshaana aad sii qabato siina furdaamis waayahan kuur walaal waaye sidaan sameyn waan soo baxay meeshii hoteelkii baan imid intaan dadaali kari waan dadaali dhalinyaradii iyo dadkii meesha gudihii waan u fasaxnay saasaan gudihii ku galay hala sheer garayo lifekan amaanta ma fiicna dadka in la kala saaro dadka in la waxeeyo qofka in si gaara loo xumeeyo si gaara loo waxeeyo ma wanaagsana naagtaas waxay naag wasiirada naag xildhibaanada xasaanad leh abaheed soo ma waaya xafladdi waan tagnay meeshii tigni kala farsamadan joogay hawshii baa wax ka farsamaynayay qof kastoo shirka jooga makhraati uu ka ahaa dhalinyarada meesha joogtay makhraati bay ka ahayn dadka wax duubay makhraati bay ka ahayn inaan meesha farsamada joogay oon xafladda wax ka hagaajinayay makhraati baa laga wada ahaa dadkii waa laga yaabaa dadkii xafladdaas goobjoog ka ahaa inay hadda lifekan daawanayaan qof kastoo aniga si daalaca ii raacsan oo dhahaya cabdi waad khaldan tahay waxaanad ka hadlaysana waa khaldana dib uu ka soo ogaan karaa arrintaana dib uu baari karaa hase alla sheer gareeya lifeka anigu fanaan soomaaliyeed baan ahay meeshaas waxaan sugaanahayn oo nagu soo talagalay ma aysan jirin sugaantaas dib u dhiska dalka iyo dhalinyarada kaalintooda ay ka qayb qaadan lahaayeen baan meesha u imid oo rabeen aan uga qayb qaato sugaantayda maxaal dhahay shuruud la-aan bidiinu shuruud sidaas darteed baan u imid aniga xafladdii waan imid nimcaan hilaac banaanku joogay wuxuu yihi walaal kooxdan soo diyaarinay inta kooxda imaanayaan dhaantadii isxilqaanood ugu talagashay barnaamijka siiqad anigana banaankan maarta dadki waan soo diyaarinaya sidaasaan isku ogeyn hawsha sidaas ahayd hala sheer garay lifekan hala sheer garay saasaan isku ogeyn gudaha sidii bay ahayd waxaan xarooday 7 saacood duhurnimo ayaan meeshii gudaha galay ilaa waqtigan idinla hadlaya 20 daqiiqo hor markaan wax soo dhigay waxaan joogay hoolkan ku sugnaa xaflada ayaan wax kagaajinayay waxaa soo galay barnaamijkii waysla soo socotay hawshii soo socotay madaxdii qaranka soo gashay waxaa joogay ra-iisul wasaaraha waxaa joogay golihiisa wasiirada qayb ka mid a xildhibaanaa joogay laba taako sumaynan jirin aniga statekan tagnaa farsamada ayaa wax kagaajinayay dad badanoo idinka idin kamida waa laga yaabaa lifeka inay daawanayeen barnaamijka xafladda meesha ka socotay dad idinka idin kamida waxaa laga yaaba inay daawanayeen oo ay makhraati ka noqon doonaan oo meesha joogeen malu fiirsan hadalkaas waa laga yaabaa meesha inay joogeen inay daawanayeen xafladda waa laga yaabaa madaxdu way soo gashay xafladdii meesha way bilaabatay qoladii barnaamijka daadihinaysan way hadleen markii hadleen iibdu waxay dhahe markaan barnaamijka daadihinta aan dhammayno waan kugu soo dhoweynaynaa waayahay baan ku odhay ayada xaggaasay fadhiday meesheeda iska fadhiday ra-iisul wasaaraha la fadhiday qof kasta macaa ra-iisul wasaaraha laftirkiisa xasan cali khayre makhraatibu ka aha meeshuu fadhiyey aniga ma garanaya habartan idulminayso inuu looga in kale ana ma aqaano runtaa fiican maogtahay laakiin wuu la fadhiyey meeshuu fadhiyey wuuna u jeeday marka intay soo kacday aad tidhi ay dhalinyarada ugu soo dhaweyn leeska inta soo qabsatay baa tidhi Hobolada Waaberi markaas gabadhii barnaamijka daadiinaysa markay tidhi cabdi baan ku soo dhaweynayaa oo inoo dhaantaynaya maadaama idun cajisteen lifeka hala si sheer garee saaxiibe
anigu waxaan rabaa inaan si afeef idin ku sheego anigu cid gaar ah lama dagaashani qofna hadda mucaaradsanahay ma jirto cidaan wax u dhimaayo ma jirto laakiin habartaa sida iyo dulmiday iyo sida wax u dhaceen bas baan rabaa inaan idin sheego wax kale ma rabaa anigu waayo idinkan in la idin dulmiyo ma jeclidin ilmihiina in la dulmiyo ma jeclidin qof dhalinyaro oo fan iyo suugaan ku dhex jira oo suugaan soo diyaarsaday waad ogtihiin markii hees la diyaarinaya rafaadka loo marayo brogaraamkan iyo isxilqaan iyo barnaamijkan kadaata ololaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada baan dadaal ku bixiyey oon u dhafroon habeen noo soo jeeday inaan suugaanteeda uga qayb qaato uga qayb qaato suugaanteeda oon qayb ka noqdo barnaamijka waan imid marka markii laygu soo dhaweeyo la ii yeedhay oo la ii yeedho la rabay inaan barnaamijka aan qayb ka qaato la ii yeedhay bay lagi soo qabsatay ra-iisul wasaaraha unaag fadhiyey markaasay tidhi Hobolada Waaberi ha loo yeedho Hobolada Waaberi ha loo yeedhay tidhi waa yahay baa layidhi Cabdi barnaamijka daadihiiniyo qof soo dibta waxaa tidhi ninkaas ha la kansal garay shib baan idhi makarafoonka waan haystay madaxdana laba tallaabo imin jirin hal tallaabo ya yacni islaantaas wasiiradda anigu aniga fiiri anigu ma rabo hadda inaan dagaalka iyo maxaa xanaaq ahay inaan waxyaabaha qaar afkaga ka soo baxaan waxaan isku dayaa ilaa xad inaan isxadido anigu ma ihi laangaab ma ihi ma fahamtay dadka la takoorana ma ihi anigu ayada hadday dadka la takoora ka dhalatay ma ihi anigu dadkaas runta u sheegaya moogta khadija diiriye anigu laan dheeraan ahay runta u sheegaya fanaanimada marka laga soo tago dad baan ka dhashay nin dadkiisu ay tirada ka badan yimaanaa runta fiican moogtahay ma ihi dadka laga tirada badan yahay haddaan rabaa inaan iyada maqasho ayada hadday tahay dadka laga tiri badan la abuse gareeyo ma anigu ma ihi dadkaas dee runtaan u sheegaya habartaan xune runtaan u sheegaya khadiija diiriye way soo istaagtay markay soo istaagtay waxaa tiri stateka iiga deg waxaan ku ihi habar maxaa khaldan iiga deg bay tiri stateka meesha iga khaldina habarna waxaana fanaan soomaaliyeed baan ahay meeshan tadaatana qur-aan laguma akhrinay waa lagu heesayaa ilaahay baa arko candhuuftadaasaan ku dhintay inaan been sheegin ilaahay baa arko oo makhraati ka ah waxaan ku idhaha habeer macaanay dee fanaan soomaaliyeed baan ahay suugaan baanu soo diyaarsaday waxaan rabaa suugaanteeda inaan uga qayb qaato barnaamijka say wax u jiraan xaggaadsa igala dagaashantahay kadig bay tiri meesha bal ilaahay baanu ku dhaarshaye ilaahay baanu ku dhaarshaye hadalkaygaa si fiican dhuwax xasan cali khayro wuu fadhiyey dadkii isaga la socdo dhan way fadhiyeen meesha way wada joogeen ma garanaysaan say wax u jiraan nimcaan hilaac baan u yeedho wuu joogay meesha uu joogay ninkii meesha ay u yeedheen asagu ahaa waan u yeedho waxaan ku marayna nimcaanoo kaalay maxaa khaldan walaalow islaantan xaggay kala tahay anay la dagaashan tahay anay war hooya war xaggay kaala dagaashan tahay naagta waabisla socoteeni xaggay kaala dagaashan tahan ku wadhi xaggay kaala dagaashan tahay ninkii ii yeedha adigu ahaay ma xaggay kaala dagaashan tahay adiga iyadu wasla ogtiine maxaad se igu yeedhaysa habartan habartan tadaata wasiiro isku sheeg dayuusadda oo maxaa la kiridismka samaynayso oo dadka kala takooraysa maxaad u aad maxaa ka khaldan maxaa ka khaldan baan ku wadhi anigu islaantan